boqol horta mar dhow ayuu yimid caasimada dalka. Markaad fiirisid hadaladiisa iyo taariikhdiisa horena, maba ahanba nin aaminsan soomaalinimada iyo wadajirka soomaaliyeed, nin aaminsan goonigoosadka Soomaaliland oo muddo kasoo shaqeynayay, oo hadda markuu Muqdisho yimid sheegay in shacabkiisu ku aragti yahay, asagu inuu ku aragti yahay shacabkiisa Soomaaliland yiri waxaan ka goosanay Soomaaliya. Horta boqorka horta waa nin sidaas aaminsan waay. Nin marka Soomaaliya inay kala goodo aaminsan oo halkan ka sheegay oo awal 30 sano halkan la jiray, maanta inuu yimaado oo ka hadlo yiraahdo Soomaaliya waa xadhisahaya oo ama waxba halaabay ama waxba hagaagay, horta lafteeda horta waxay tahay gef ku ah qarannimada Soomaaliya. Ana sida ila tahay maxaa yeelay dal adigu aad kala goynaysid oo aaminsan tahay in la kala gooyo inaad dhaqan u noqoto suurtagal maaha, waa dhistid. Marka waxaan u arkaa fakerka boqorka uu ku hadlay inay tahay caqabadayn iyo sharafdil dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ahayd boqorka hadaladiisa inuu yiri ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, ra-iisul waxba laga taban karaa, waa la dhalili karaa, shaquu gacanta ayuu kula jiraa, laakiin ra-iisul wasaaraha dhaliisha aad u qabtid waa qaab dowliya, xeerarka hadda doorashooyinka la fiirin karaa, guddiyada khilaafaadka jira, madal baa jirta, nidaam loo maray leeda, laakiin inuu boqorka la soo istaago oo uu yiraahdo beeshiisi baan u ergoonay waa arrin kale oo ina khalad kale oo weyn, aada u weyn waay, oo muujinaysa in khilaaf iyo Soomaali in kala qaybsho ay niyadda ugu jirto oo qalbiga ugu jirto. Sababta waxa weeye waxaa laga shaqeynaya waa dowladnimo. Qabiilka prime ministerka maaha wuxuu u shaqeynaya, qaranka Soomaalida buu shaqeynaya. Qabiilka marka sabab loogu soo gudbo oo idaacadda looga sheego qabiilkiisa inay wax ay khaldan yihiin ama ay dembiga qayb ku leeyihiin, ayana gaf kale la galay waaye Soomaalinimada iyo dhaqanka iyo suuban. Marka waxaan arkaa marka la soo koobo buur madowga hadalkiisa, hadal lagu naafaynayo wadajirka umadda Soomaaliyeed. Waxaa boqorka Garmiisa taagnaa senator Sanwar-Tar oo kale oo aqoonyahan oo muddo ku dhex jiray siyaasaddii Cabdi Xaashi iyo asna habeen aan kadiban Muqdisho oo maxaa kuraa dadka lagu tiriyo in ay midnimo raadiska yihiin ah. Marka Solomon kore waa tabasho jirtay. Horta siyaasiyiintu waa horaan u sheegnay oo nin walba meeshu wax kasoo heli karo inuu garaaco waa wax weeye sometimes way dhacdaa oo wax badan lama xiriyo. Marka aniga hadalka boqorka iyo hadalka ragga siyaasiyiinta oo maalima meel jooga, hadda Cabdi Xaashi shalay ra-iisul waxa la shaqeynaya oo dhahay ra-iisulaha cadaalad ka sugeynaayo madaxweynuhu ka cabanay, mar buu madal la sameeyey madax u ahaa, intaas waxaa salka ku haysay. Marka dambe waa uu la tartamayay, waxaa ku soo baxday warqadiisii asagoo yiri kaligay baan ayaan rabaa in kursiga aan tartamo kaligay oo habraac baan ku jirin. Waxaas marka waxaa muuqata nin siyaasiya oo rabaa inuu dantiis kaliya toogto. Ani marka hadalka Cabdi Xaashi iyo Sanwar-Tar iyo waa hadal siyaasada waa la dhihi karaa oo ay wax ku riixanayaan, laakiin hadalka dhaqanka ka soo yaray uu ka saameyn badan yahay, wuuna ka culus yahay marka la fiirsho nidaamka hadda Soomaalida ay wax ku dhaqanto. Marka hadalkaas hadalka boqorka ayaanu anugu ka qaadanayaa, hadalka boqorkuna nin aaminsan Soomaali inay kala goodo oo hadda lagu meeshaan yimid oo dhibaato hadalkiisa uu ku noqonayo dhisidda qaranka.